marmarka qaarkoodna waxaan isku haysanaa wax in la isku haystaba aysan ahayn. Tusaale ahaan, waxaa buuq badan oo ka jira hadda guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinku waa xubin farsamo oo loo sameeyey inay farsamada doorashooyinka ay hayaan. Haddaad fuundi guri u dirsato oo aad tiraa gurigan ii dhis oo uu ku yidhaahdo muxuu ahay waxaan kuu dhisayaa laba usbuuc $10,000 kugu baxaysa, akhtiyaarka inaad aqbasho iyo inaad diiddo adaa iska leh. Fuundigu xaq kuugu ma leh inuu kaala murmo cariishaan kuu dhisaa, dhagaxaan kuu dhisaa, shaqadaas isagu ma leh. Guddigaas hawshiisii waa qabsaday, yaan la dhibin xalimo yaray dhibka ha laga daayo, talada annagaa tashanayna. Maalinkii tala naga soo baxdo haddana iyadan ku celinaynaa ama kii bedelan ku celinaynaa. Sideeda horta meel cidlaa in layska qabsado oo layska xagxagto ama layska shakiyo waa gardarro. Qodobka ugu dambeeya aan rabaa inaan ka hadlo waa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa caasimadii waddanka, waa magaalo aan wada leenahay, waa dowladnimadeennii, waa saldhiggeennii, waa halka quruxdeenna iyo qaabdarradeenna labaduba ay ka muuqdaan. In mar walba taladeeda aakhiru saaca laga wada hadlo horta waa nasiib darro. Dadka xamarne arrintaasi waswaas badan bay gelinaysaa. Nin aan saaxiibana hadda kor wuxuu yidhi, niyahow nin aad shirka tihiin hadduu xisaabta ka leexleexdo war caawa xisaabtii maxaa soo xarooda, war biri nooga dhig. Hadduu xisaabta ka leexleexdo ninkaas qaablaawo waaye kala baxa. In matalaada xamar iyo maqaamka xamar saacadda ugu dambeysa sidii excuus loogu sameynayo, biraa laga hadli, saadan baa laga hadli, kanaa laga hadli, last minute-ka la isugu yimaado waa nasiib darro. Magaalada xamar waa magaalada canshuurta ugu badan laga qaado. Dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir iyo Shabaab marka la isku daro waxaa la qiyaasaa magaalada xamar in laga qaado $1 billion sanadkii. Waxaa u dheer amni darro iyo muxuu ahay rafaad kale oo dowladnimada iyo caasimadnimada nafteeda kusoo gaaray. Matalaaddu waa xuquuq qofka muwaadinka uu leeyahay meeshuu doonaba ha joogo. Soomaali dhammaanteen waxaa noo yaal inaan ka wada tashanno maqaamka magaaladan sida aan ka yeelayno inaan ka wada tashanno. Umad meel degan oo badan oo wax tabata taariikhda waa soo aragnay, horan usoo aragnay. Gobollada Koonfureed iyo gobollada Waqooyi markii la isku darayay si niyad wanaaga ayay reer Waqooyi intay dowladnimadii soo qaadeen ay noo keeneen. Waxa dhanba in iyaga lagu wareejiyey ahayd, waxba laga mitixgelin. Maxamed Ibraahim Cigaal oo raganimadiisa kula jooga alla jooga bas. Dowladdii markay soo burburtay salaamu calaykum iyadoo la dhihin, haddana waa laga tashtay dowladaa la dhisay, waa ka warqabtiin. Wax alla wixii shir la qabanayay oo dib u heshiisiin la lahaa hal shiroo dartood u baaqday ma jiro, horaa looga socday. Nimankaasu inay goostaan oo goosashadooda ay ku adkaystaan ma garay u leeyihin mise gar uma leh. Gobolka Banaadir waa caasimadii waddanka, ma goosanayso. Laakiin waxa ka suurtagala idii sheegi, waxa ka suurtagala inay dhahaan Soomaaliyey canshuur noqotaya iyo amri darro noqotaya iyo culays noqotaya, 60 sanaan caasimadnimada soo hayne, culayska hanalaga qaado meel kale ha la geeyo. Waxa ka suurtagala inay dowladnimada ka cagajiidaan oo canshuurta iyo mataqaanaa tacaamulka dowladda ka cagajiidaan oo shacbi madluumiina oo dhibaataysa dowladu kor fuusha inuu noqdaa ayaa ka suurtagala. Waxaa ka suurtagala in mataqaanaa weelku buuxsamo biyaha daadiyo.
arinta banaadir waa ka xumahay in mar walba aakhiru saaca walada ciyaarta maxay dhahaan injury time, in mar walba injury timeka layska warsado. Arintaas waxa laga bedelo, caasimadaas waa wada leenahay, aan wanaajisanno si aan raalli aan isaga nahane maqaam aan ugu raadinno. Wasalaamu calaykum wa raxmatullaah.